تلس كيدمدا مقالدا بوساسو اي حارنتو قوال كباري اوور باين تلاها لأي عشاقه ان قدها مقالدا لقو قبطي هوب فربضان كواسي او تلس كشاقه ان لقو دباتين اي شعب كمقالدا تليا عبد القادر درر اي عشاقه ان بلشادا بوساسو لقو ابوري قلقل قلنتا امنقا وحانا او شاقه ان ارنتا سيهورين يان داد او شاقه ان اي دباتو لجعل يهين او آنان اهين دنعا دولدا ايو دنعا كلبا dhinaca kale taliyaha ayaa soo jeediyay in arrintaasi laga digtoonaado waxaana uu dhinaca kale uu ciidamada faray in ay amniga xoogga saaraan inay waxa la qabto ay ogaato xaq bay u leedahay waxa la qabtay waa wax bulshada dhexdeeda laga qabtay asal ahaanna waa wax sharci darro ah aan sharciga waafaqsanayn hadday sharci tahay waxaa laga soo marin lahaa meelaha bulshadu wadaagto oo ay ugu talagashay inay wax soo marsato ama dekad ha noqoto ama kantarool ha noqoto laakiin waxaa garan ka dhahan waxaan gaari isku rogaa dushiisa saarayd ciidna oogadaa laga mariyey oo ciid baa dusha ka saaran ujeedka waxaa laga qarinayaa waa sharciga waxaa halkaa loogu qariyey oo meesha loo geliyey waxaa laga qarinayaa sharciga waxa sharciga laga qarinayo waxaan leenahay marka waxaa lagu dhibaataynayaa bulshada mar haddii sharciga laga qariyay waxaa lagu dhibaataynayaa bulshada marka bulshadu waxa lagu dhibaataynayo iyadu inay garato oo ogaato cidda waxa lagu dhibaataynayo diidan iyo cidda ogol oo rabta inay wax ku dhibaatayso inay bulshadu kala garto iyadaa laga rabaa fasirka bulshada laga rabaa an intaasaan odhan lahaa laakiin waa uu jiraa hubkaasu waana la qabtay sidaa baraha bulshada ka aragteen wuu jira hadday bulshadu dalbato aad dalbataan inaad aragtaanna annagu ninkii gunta waxaan inuu wax qabsanaya la moodaana waxba qarin mayn runtii annaga waa soo qoray beeska waa ku soo qoray baaritaan dheer baa nooga socda arrinta kolley halkaa la geliyey waa garan ka dhaan in ujeedkeeda waa garan ka dhaan laakiin annagu ma rabno inaanu ka hor dhacno oo ku degdegno cid loo xilsaaray baa jidha ciddaas waxay ka soo saartaan arka zakariya cusmaan cabdizaki soomaali warbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya